كلان كي سنادلها اوروكا صحفيين تا سومالي لان اي سولتا ايا واحا وكدعي مغالا دا هرقيسا اي عاسمة دا سومالي لان كلان كان ايا واحا كاسو قيب غلي مسوليين كاسو دا حكومة دا سومالي لان اوروكا دا عالمي غا ادن كدقالها كتاقيرا اوروكا صحفيين تا سومالي لان اي سولتا waxana kulankani sidoo kale sanadlaha ah lagu abaal marinayay wariyashii kala duwanaa ee ka qayb qaatay tartankii Cawka Award oo ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja sanadkiiba hal mar qabtaan kulanka sanadlaha ee saxafada Soomaaliland ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja wuxuuna sheegay in barashada culuumta saxafada la gaarsiiyay heer jaamacadeed isla markaana wuxuu xukuumadda ka codsaday waxyaabaha ugu tala galshay qorshaha saxafada Soomaaliland ay soo bandhigto kulankeena maanta wuxuu daaran yahay saddex arrimood oo is saaran waa marka koowaad waa xuskii maalinta saxafada Soomaaliland oo ay saxafada Soomaaliland go'aansatay in xaalad ka duwan xaaladda saxafada adduunyada ku nool maalin ka duwan ay qabsato maadaama ku jirto duruuf dal aan la aqoonsan uu halgamayo inuu aqoonsi helo duruufo kala duwan ku jira awgeed bay saxaafadda Soomaaliland runtii go'aansatay in maalin ka duwan maalinta saxaafadda adduunka la qabto runtii la qabto saxaafadda Soomaalilandna sharaf weyn bay u tahay in ay maalin sidan oo kale isugu yimaadaan arrinta labaad waxa weeye abaalmarinta Cawke Media Award oo aan ugu talagalay inaanu ku xusno in ay saxaafiyiinta Soomaaliland aqoontooda ku soo bandhigaan munaasabada ama tartanka oo aanu qabanno sanad walba laba bilood ka hor aanu iclaamino dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland oo dhami ay ka qayb qaataan iyo arrinta saddexaad oo ah runtii ujeeddada ugu weyn oo ah saxafada Soomaaliland maxaa u qabsoomay halkee maraysaa saxafada Soomaaliland halkee u socotaa halkee u maraysaa halkee u socoto ururku si uu horumariyo aqoonta saxafada wuxuu furay aqoon ilaahay heer jaamacadeed oo ay naga caawisay safaaradda Ingiriiska iyadoo soo marinaysa hay'adda COFI oo wakiilkeedii halkan inagala joogo maanta aad baan ugu mahadnaqaynaa in Soomaaliland ay yeelato aqoon heer jaamacadeed ama laba kalaas oo mid degree iyo mid diploma oo lagu dhisayo tayada saxaafadda waxaana si wanaaga maanta wasiirkii wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ay hor jooga oo aan hore ula kulmin dhammaan saxaafiinta gobollada dalka ka socda oo dhan maadaama inta badan Hargeysa joogay kulamadu ka qayb geli jireen ay Hargeysa u nahayeen waxaan qabnaa sacaadada wasiir maadaama xukuumadda iyo qaranka wakiil uga tahay saxaafadda inaad maanta saxaafiintii Soomaaliland waa kuwa baahiyo kala duwan ba haysta oo kuwa aan soo sheegaya runtii waxaad u qabanaysa iyo waxaad u qorshaysan inaad maanta halkan uga sheegto wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland oo goobta ka hadlay ayaa ka markhaati kacay in warbaahintu tahay tiirka afraad ee dalka wuxuuna sheegay in warbaahintu aqoon fiican u yeelato wadaniyadda isla markaana wax badan dalka la xajacla ka yeeshaan waa sida uu hadalka u dhigay saxaafaddu sidaa la sheegay awoodda afraad marka laga tago saddexda awoodood ee fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka cidda soo afreysaaba saxaafadda weeyey marka dhammaan hay'adaha sidoo la xisaabtamay waa in accountability-ga kor loo qaado ay saxaafaddu door weyn ka qaadato mararka qaarkood markaad joogto dibadda waxaad ka dareenteen aan ku dari lahaa intuu sheegay xildhibaanku waxa weeyey wararka aynu gudbinayno bulshada Soomaaliland oo keliya ma gaadho ay waxay gaadhaa meelo fara badan marka waxa weeye iyadoo wax la sheegayo haddana waxa weeye in ay war kala tabinayo iyo qaabka loo tabinayo iyo erayada la isticmaalaya ayaa waxaan dadka dareemayn wadaniyadda saxaafadeennu dariiq dheer bay soo martay 72 sanadood kaca ku fara badan tamartu marba waxay doontaa ha ahaato laakiin marka deegto intay soo jirtay iyo maanta halka ay taagan tahay mar waa farxad oo inaynu intaasoo saxaafadood oo TV oo journal aynu leenahay waa wax lagu farxo mar waan yara qawadaayo waxaan idhaahdaa halka waqtiga iyo marka la isu eego hadda halka la taagan yahay weli wax weyn baa dhiman marka xaqiiqatan horumar weyn baa la sameeyey laakiin tiisa weli wax baa dhiman saxaafaddu waa muhiim ummadoona seeni dimuqraadi noqotana aad iyo aad bay muhiim ugu tahay doorka ay saxaafaddu leedahay kow waxa ka ah inay dadka u warantay xuq dadka siiso waa in dadku xuqta ma wada helaan xuqta dadka markay siinayaana inta ninka siyaasigii uu jecel yahay una aanay siinin siyaasi markan leeyahay xukuumadna uu noqon karaa mucaaradna uu noqon karaa midba warbuu jecel yahay
إن أيضاً أنت اللي تعلي هاي ولا بحنن، لكن أنت سوّرك سدوا يهاي، هدو قرار يهاي، هدو في عين يهاي، هدو حن يهاي، شقادة صحافة دو حويان إن حق تدد كوسو بندكت سدة تهاي أي محان كره هذا يجترتو. وزيرك ورفافنت الصومالي لان ايا كتوابه ديما لو سو جيدي او كو ادنا صحفيينتا قاب شرعي درا لو خره وحنا شيغين انو اسغ ولي امر كو بخنين ان وريا لا خره انتي وخلكا جوغي وزاره ورفافنت انتي انمي ولي ما امرين صحفي كلي ان لا خره سدا درا دي 18 كلا يري صحفي وا لا خره اي داملي سول كانمو عدين ومو شيغين ان وزاره خدي يينه برصابيه ده ايه مخو ها ديسيدو خدين يين كال سدا دراديد ماركا ان خلكه قبتي وحان سو ساري امر ان ان صحافي كليه لخيرين ايلا لا حسابتمو نينكا صحافه داله حدو تي في ان ملكيلها ايو تفتره حدو يهي ورغيسنا سدا سو كاله نين كاله ايو تفتره way waxaan rabnay in la qeexo oo la kala yaqaano aqoonta tafaftiraha iyo wariyaha iyo mulkiilaha ma hayna ka siyaasoon eegtaane waxa ka fikira bulshada Soomaaliye weli ma hayo wargeys ka hadlaya maxay hargeysay wadooyinkoodu googaayeen ma hayo qof ka hadla war maxaa xashiishka ay isaga qorilaanahay hargeys maxay u biyaaladay waxbarashadii meeday jaamacadaha tayadooda ma haysaan aad iyo aad baan idin habaleynaya waxaana filayaa sanadka sanadkiisana inaan inagu intan ka wanaagsan ka qurux badan wax badan isbedeleen aynu halka ku kulmi doono xeerkiyo soo baxay oo raali ka tihiin wargeysyadii oo tayadoodu isbedeshay imhaayde idinka oo habkii wax ka bedelay idinka oo dalkii danaynaya kulankani oo socon doona muddo 2 casha ayaa waxa uu ka dhici doona hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxana lagu la fuguri doona caqabadaha haysa warbaahinta Somaliland Maxamed Faarax Bile Television K Star Hargeysa